dugsiyada Nuruddin Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وسلام يا أرتي ذي داون إسا واني قاه مع أحمد قري ودين دي قدونا مادة حسابتها إماتسكا قارهان فصل ذي الحاد إقريت سيكسكا ما داما إنو فصح كان لي عشرة دينا إنو دون إنو إنو نسوء الله إنو سوء دقنو سورة قلوح النقوم ويدي إنو معلمين تأوردن halkan ka wada dhigan marka maadaama macallimiin kala duwan idin dhigaysay oo ardayda sigiska macallimada u dhigaysay ay dhowr macallin hayaan kala meelna la marayay waxaan isla qaadanay si ardaydaasi casharkii ula wada socon karaan in looga soo bilaabo halka galaaska ugu hooseeya uu marayo halkaasina waxay noqotay markaanu macallimiinta isla wadaagnay chapter-ka afraad inaan ka bilowno ee measurement-iska ardayda intii dhigatay iyaga waa u maraajico waana ay ka faa'iideysan doonaan iyagoo mar labaad lagu celinayo ardayda inta aan dhiganna waxaan rajaynayaa inay si fiican ula socon doonaan casharkaana xoogga saari doonaan sidii ay u fahmi lahaayeen maadaama ay ka duwan tahay sidii hore ee macallinkii ardaygu soo fadhiyeen ee loo dhigi jiray chapter-ka aanu ka bilaabi doono wuxuu noqon doonaa chapter-ka afraad oo magaciisa la yidhaahdo measurements chapter-ka cabiraadaha ayaan insha allah ka bilaabi doonaa chapter-kaasi waa chapter u fara badan sawiro iyo qaacido iyo sidoo kale solutions-ka marka aad ka shaqeynayso process loo raacayo arday walba insha allah marka waxaa laga doonayaa inuu afar qodob uu iska ilaaliyo afarta qodob oo kala ah inuu garan karo waxa la weydiiyey oo sawirka marka la siiyo uu garan karo sawirkan magaciisu muxuu yahay kow marka labaad iyadoo qoraal haddii lagu siiyo waa inuu gartaa sawirkan qoraal ahaan sawir muxuu ku noqonayaa qodobka saddexaad waa inuu garan karo qaacidooyinka uu leeyahay sawirkaas ama qaacidada laga shaqeynayo qodobka u dambeeyaana waa inuu ardaygu solution-ka si fiican iska saxaa isagoo aanu welibana ilaabeyn unitiska casharkeennu amba chapter-kan casharadeennu ka dhigan doonaa afartaa qodob ayay guud ahaan noqon doonaan arday walbana ha dhow toole waynu ku arki doonaa casharke waxa la rabaa afarta qodob inu iska tijaabiyo waayo casharkeena aynu bilowno chapter 4 measurements waxaynu ku soo dhigannay grade 5-kii in uu leeyahay unitiska lengaska tusaale ahaan oo kale measurementska marka la cabirayo lengas dherer marka la cabirayo in la isticmaalo unitis kala duwan oo ay ku xidhantay hadba baahida loo qabo tusaale ahaan oo kale qalin marka doonayso inaad cabirto marka doonayso inaad kursi ama miis dheer cabirto marka aad doonayso inaad guri cabirto marka aad doonayso inaad wada cabirto marka aad doonayso dal dhan amba gobol inaad cabirto way kala duwan yihiin waxaana loo baahan yahay unitis mid walba u gaara oo ku habboon si loo isticmaalo unitiska waxaynu soo dhiganay ka mid ahaa kilomitir sidoo kale waxaa ka mid ahaa mitir sidoo kale waxaa ka mid ahaa centimeter iyo millimeter afarta inood waa afarta ugu beysan uguna caansan ee la isticmaalo way jiraan unitis kale oon kuwan ahayn oo loo isticmaalo lengaska laakiin inta adiga grade 5 ahaan lagaa rabay markaa waxay ahayd inaad afarta garato welina lagaa rabo waayo waxay naqaanay marka halka kilomitir marka loo bedelayo mitir inuu noo leekaa kun mitir halka mitirno inoo leekaa boqol centimeter halka centimeterno inoo leekaasna toban millimeter intaa waa iska basic arday walba waxa la rabaa inuu garanayo qaybsan yahayna waaye chapter-keenan haddaba casharada saynu hore soo sheegnay waxay u badan doonaan sawiro sawirka ugu horeeya aynu dhigan doona waxaa la yidhaahdaa area of border area of border si kooban haddaynu u sharaxno waxa weeyaan sawirada horta isku dhex jira haddaynu real life example ku sharaxno ka soo qaad guri arday walba inuu guri suuraysto guriga deer buu leeyahay waxaa la doonayaa guriga marka la rabo in eriyada uu ku fadhiyo la doono dee gurigu lengas iyo wadis buu leeyahay
دير كمرك اللي دون يو يسوقنا دير كنا عبد الرهاد ولاي لينجس يوريس نقان كرا أنت أول حيسة هدوام مرك اللي ربعين لصو صار الدار دا بنان كا سيد لغوسو ساري لها أوكلويان مرك الأرض يو دون يسوا إن تصو صارتو area of border وين مرك كوباد وكلا صارتا وحنا كشقينا سام بس ورد لغوسي لبقيبات أو كلا outer area هي inner area outer area waa ka in soo sheegney ee deerka aanu ku tusaaleenay inner area una waa ka kale aanu sheegney aanu ku soo tusaaleenay inuu yahay guriga tusaalahaan oo kale way sawirka halkan inooga muuqda wax darkasan inay yahay laba sawir isku dhex jira inta la rabo ardayga inuu soo saarto waxa weeyaan inta u dhaxeysa frame-ka madawga iyo akhtarka inta u dhaxeysa ayaa laga rabaa si aanu soo saarno hadaba waxa leedahay steps iyo process la isticmaalo steps-ka aynu bilowno insha Allah way area of border marka aad ka shaqeynayso waxa base u ah laba sawir inta aynu ku dhageynayno grade 6-ka labada sawir waxa kala noqonayaan in aad taqaano sawirka ardayga la yiraahdo square square waa maxay waa sawirka halkan inuu yaala way sawirkan wuxuu leeyahay afar dhinac afartiisa dhinac dhinacna dhinac kama dheera afar dhinac oo isku mid ah oo isleeg ayuu leeyahay sawirka noocaas magaciisa waxa la oranayaa square hadho marka aad doonayso inaad area soo saartana waxaad isticmaali doontaa qaacidadan area square waxa lagu helaa side times side waa dhinac lagu dhuftaa dhinac side macnaheedu waxa weeyaan waa length waa dhinac side waxa la macna tahay length marka dhinac hadii lagu siiyo iyo hadii side baa lagu siiyo lagu dhahdo same in inuu ka hadlayaan marka koow sawirka layna siin doono waa labada sawir midoon ku koobaad waxaan idhi waa maxay waa square hadii square maxaad ku garanaysaa sawir aan lagu siiyo wuxuu leeyahay afar dhinac isleeg ama afar dhinac isku wada mid ah afar dhinac marka tirada lagu ma qoriyo laba kamid lagu qoriyaa halka aynu tusaalaano kala side iyo side ku qornay bartaas oo kale lagu qoray halkan tira lagu siiyay halkana tira lagu siiyay way sawirka labaad ee u fara badan doono sawirada marka aanu area of border ka shaqeynayno wuxuu noqon doonaa sawirka la yiraahdo number shape ka la yiraahdo rectangle rectangle isna waa kan meelaha qaar kood wuxuu uga yar eegayay square-ki laakiin uu ka duwan yahay halkii square-ka oo iska leekayeen afartiisa dhinacba ay isku midka ka ahaayeen muxuu noqonayaa rectangle-ka isaga maxay isleeg labadiis ka soo horjeeda waxay isleeg tusaalaana kala laynkan iyo laynkan labadan layn waxa kala isleeg laynkan iyo laynkan mar hadday isaga labadiis ka soo horjeeda bay isleeg yihiin waxa meesha imanaya laba tiro oo kala duwan iyo laba magac oo kala duwan labada layn ee jiifa magacooda waxa la yiraahdaa length waxa la odhanayaa length labadan layn ee taagan iyagana magacooda waxa la yiraahdaa width iyaguna waxay noqonayaan width hadho markaan rabna inaan area-da soo saarnana qaacidada baan isticmaalaynaa area of rectangle maxaa lagu heli doonaa waa length key oo ah length-ki weynaa oo lagu dhuftay width-ki oo isaguna noqonaya length-ki yaraa waa yahay sawiradeenu marka labada qaacido ayay u fara badan doonaan inta aynu ka shaqeynayno qaacido guud ayaa jirta oo marka ka dhaxaysa area of border qaacidaasina mar walba ardayow watabiska waa cashar kan aanu dhiganayno ee aad markaad ka shaqeynayso mar walba ku bilaabo doonto taasoo ah inaad marka hore ogaato outer area wuxuu noqonayaa ma garan kartid ma square baa soo rectangle waxay kolba ku xiran tahay sawirka lagu siiyo laakiin mar walba aad ku xisaabtantaa inuu horeynayo outer area oo noqonaya sawirkeena weyn ama sawirka sare kadibna waxaad ka jari doontaa inner area oo isna noqonaya sawirka hoose oo ah sawirka yara way tusaalayn soo qaadano waxa la nisiyay sawirka noocan oo eeg waxa lagu define area of border for the following shape waxa la naga rabaa inaan soo saarno inta aan madawga ahayn ee kalarkeedu buluug yahay ayaa shade shade waa inta hadhaysan ama inta calaamadeysan intaas la naga rabaa ardayo inaan soo saarno bil area-deeda way saanu soo saarno waxaan isticmaaleynaa labada sawir ee aanu haysano waana doontaa labadii imikaynu sheegaynay ee kala ahaa outer area
أو تريري يوم حنا كوش أجناي إن أي تاي صوركا سرع أو تريري وكان كلامنا إن دوني نسقنا وحها إنر أريا سنو وكان مركات كش قاين يسوع حوج واحد سعر سعر ده إن المرك كوباد ب لبضاه يسوع آه صوردي أو تريري وحنا كوش أجناي إنه هاي صور كوين أما صور كلوده حتيه صور كسرع صور كسرع هذي يعني إنه أجنو وصور كا هل كان كبلام مايا ساو ساو صوريك هل كان أو كفر مانيا واي هاي صور كاس هذا الأرض يو فيرسته لبدي صورة نصور ديجا صور شجني لبدي ميدوم بنقانيا مر غلب صورة داو مركا لبدين كيبو يجي هاي وحوي يجي هاي ريكتانجل حاتكو كرنا سا وحاتكو كرنا صور تمر كوكبات قابهان إنه نلهاين أفر نوع إسلاك أفر نوع إسلاك هلا لام حلو رنتري سجى سكوير أيوه لكن كانوا حلي هاي لبدينا وإسكو صور شيء داو إسلاك يا لبدينا عقل إسكو صور شيء داو إسلاك أفر تدينا عوي كل دوين مر هذه أي كل دوينهن مجيء وحقا ذن يا ركتانجل صور كني لبدو نقنا يا ركتانجل كإسلاك محل جو جرني وحل جو جرني يي إنه يعيشوا لينكث يا ورس لينكث كمر والبح نقصه إنه يهاي لينكا تيفا أما لينكا دير لبابا لينكن تاعنا وحنقنا يا ورس واي قطب كل هذا أتكو كل جرنا يسوا سكوير يو ركتانجل وحويان سكوير ما دام أفرتيس اللي نعبيس ليجهين تروين كل قصين يا واحد نقطة دونان تروين سكوميدا هل كان ركتانجل كا أولي هاي لبا ترو كل دوين لينك سكيسيو ورسكيسو اسم الله كان كران مرنا هذه لبا ترو سلاج لقصيو ركتانجل وسكو بدله وسكو بدله يا سكوير لبا كل دوين هذه لقصينا مر ولا بمجع الله بحنا يا واحد نقطة دونان ركتانجل واي أوتر إيريو إنه هلا مركا أوتر إيريه وحنا صاب حي صور كم يجي سلاج هذا محي ركتانجل مركا إنه صور كي هلا وحكو حاجة هذا نحن إنه هلا اسمه صور كي إنر إيريه إنر إيريه سدكو أجانسها ونيجي نريد تروين كم بلاقيه سيدان وثيرين ثنا وان ناينتين مسكوم يدبر مسوي كل دوينه واي وكل دوين مر هذا اللي بدي ترى نقدين اللي بتروه كل دوين محنو دم يجي سوحنا قنيا ركتانجل واي هاي ركتانجل خود سكونه حليه لينجس يوريس لينجس كيس مرة البوا ترى دفرا بدله وثيرين وريس كنوح نصاب حي ناين أنت أديكون أوجان أرضيو مرنا هاي سكودين إن التوليشن كمركبه كتك تك تك صعب تعب كهذا الله مسا استبقى كوباد وارد أنت عصو سمسته وارد أنت عصو واي صور كسرة وحن لينجس كيس وحن نصاب حي مسا 19 وريس كيس نوح نصاب حي حي سنوح نصاب حي 15 صور كهوسة سنا مدام وركتانجل نقضي لينجس كيس وحن نصاب حي 13 وريس كيس نوح نصاب حي 9 أنت أمر كذا إيشو أيد سوليشن كي بلابسها وياي سوليشن كاينو تغنو سوليشن كي واقن سؤالش اللي قيدي محيط سؤالش اللي قيدي واحد area of border واتن area of border وياي واتن area of border سأقول كش قيسا هذا با مر والبار ديو حمهيمة إن هذا ينتهي بالوضع قاعدة دي أن سوش هجني واحد إن area of border لجوه ليه إن area of border أما بدك حريصاً وح لجوه ليه حلوه ليه و outer area ونقول نسا صور كي سرع أما بدير كي غريقة سينو تسالك سوق هذا نه والله كشري inner area inner area ينام حين نقول نسا وصور كي خاصة ونقول نيا intii guriga area of border na maxay noqonaysa waxaan aanu raadinayna waa intii banaaneed oo noqonaysa daarad iyo kale tusaalahaan wayay waxaan idii intan hadaba aynu markii hore halkan ku soo sharaxnay maxay naga caawinaysa waxay naga caawinaysa qodobkan imika aanu taaganahay marka halka maraysa ardayo ay ka caawinaysa inaad markii hore soo ogaato sawiradaadan kan sare iyo sawirkan hoose maxay ay kala yihiin marka halkan joogto ee aad halka qodobka markaad marayso أي عاملة هذا كاسينيسا. وعي. صور كسرة واحد نوعاني إنه هام هاي ركتانجل. صور كوسنا ركتانجل. لابد بين اسمه ده هاي. وعي. مركا دوني ساعة طبعا إن أتكش قيسا. وأنا أتوقع على تمود البقاع ديسي. area of rectangle محل وجهه ليابا ندي. ولا لينكسكا. أو لوجو دفتي. وديسكا.
waa outer area oo rectangle ah oo laga jaray in area-hiisna rectangle uu buu ahaa maxaa lagu helayaa asagana wasna waa langaskii uun oo lagu dhuftay widthkii waaye waxaad arkaysaa inaan raacinay marka aan ka shaqaynaynay brackets aan markii hore la socono bracketskani maxay yihiin bracketskan shaqo weyn bay noo hayaan oo aada u muhiima taasoo ah inay noo kala xadeeyaan calaamadaheenna haddii aynu bracketkaa ka tagno waxaa noqon doonta inaan tirooyinkan isku soo dhufto labadan kadibna aynu tan ka sii jarno saydhiinka kadibna aan sagaal ku soo dhufano taasoo noqonaysa khalad markaad stebiska raacayso waaye bracketskani marka arday waxay kaa caawinayaan in aad si saxa uga shaqayso xisaabtaadii waayahay okay aynu ka shaqayno sawirkeenni haddaynu dib ugu noqonno weynaa langaska wuxuu inoo ahaa maxay annaga halkan kaga soo saarnay 19 halka widthku isaguna ahaa 15 sawirka yar langaskiisu isaguna wuxuu inoo ahaa 13 widthkiisuna wuxuu inoo ahaa 9 intanu baynu soo qaadayna adigoo isdhibin waayahay u kaale langaskii waxaan idhi waa 19 lagu dhuftay 15 kaasi muxuu noqonayaa waa outer area-hii ama sawirkeenni sare oo laga jaray bracketkana ha ilaabin 13 lagu dhuftay 9 oo isna noqonaya langaskii iyo widthkii sawirkii yaraa ee hoose waaye aynu ka shaqayno markaa ta hore isku soo dhufo waa 19 lagu dhuftay 15 waaye shan marka sagaal lagu dhufto waa 5 iyo 4 shanta dhigo waxaad siidataa 4 waayahay shan hal ku dhufo waa 5 4 aad siidateen awgee waa 9 godka labaad intaanad bilaabin waxaad ka horeysanaysaa 0 hal ku dhufo 9 waa 9 hal ku dhufo hanla waa 1 waayahay kadib marka u dambaysa isku soo geeyo 5 marka 0 loo geeyo jawaabteenu waa 5 9na 9 ugee waa 18 hal baad siidataa halkii hal ugee waa 2 total ahaan waxay noo soo baxay 285 waayahay 285 bay noqotay kadibna waxaynu ka jareynaa kii kale aan isku dhufanay isaguna waxa weeyaan 13 lagu dhuftay 9 waaye 9 times 3 waa 27 2 baa inoo hadhay 9 times 1 9 2gii markaynu u geynay isaguna waa 11 isna waxay noo soo baxay 117 labadooda markaanu kala jarnana waxay noo soo bixi doonaa 168 centimeter square arday waxaad xoog u saartaa centimeter kaa tuugaa la socda tuugaasi meelo badan ayuu kaa hor istaagi doonaa haddii aad ka tagtana khalad kaa noqon doona squeerkaasi waa ka keliyaata ee lagu kala saaro tirooyinka squeerkan wuxuu noo sheegayaa waxaanan ka shaqaynaynaa in uu yahay area waayahay intaa markaad dhamayso waxaa lagaa doonayaa arday walooba inaad ka soo shaqayso labadaa sawir adigoo dhammaystiray oo kala saaray oo brosaskii raacay oo sidoo kale langaskii widhiskii iyo squaer iyo rectangle-ku yahay kala saaray ayaa lagaa doonayaa insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh